dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed baad habeen walba saaran tahay oo cidigoogii sharaf soo ku ciyaar. Haddii aad diin u doodayso inay diintu kaa xakamayso, soo maahayn oo aad waxyaabahan oo dhan ka fogaato, soo inay diintu kaa xakamayso maahayn. Su'aasha aad diinta ku banaysay nooga jawaab. Yaa ugu doodayso? anigu kuma fogaado inaadeer ha qaldamin inaadeer waxaan ninkani anigu kama hadlayo dadku uu gafa 24 saacadood buu gafaa isagoo reer caynaya daragta maya adiguba qolba ku furna xaalada qolba ay furna inaadeer hadalkan ku siinaya inaadeer bilaa aniga anigu inta bisa ma ku soo dhigaya ninkani isagaaba ma garanaysa wuxuu ii haystaaba inaadeer inaan u doodayo ma garanaysa qabiil ahaan iyo waxaan wardaaradoo inaadeer xumaantan iska saara anigu arrinkaygu kuma jirto diinta diintana kuma xadgudbayo qof kastoo muslim diinta naga dhaxaysa qofkii ku xadgudbayo inta anaga nalada u gaaloobay inaad isaga lambarkiisa raadiso oo culimada u bandhigto oo tiraahdo bal culimada ila fiiriya soo kulamay habooneyn war soomaali oo dhan baa wada culimaa dadkan baa wada jaahilaad u haysataa kulli qur-aan bay soo dhigteene kitaabaday soo wada raacdeen xagga bay soo qabsanayaane bal weydii war diinta maxay ka qabtaa qof sad afar jeer gafay war qofkan uu ridoobay ha xukunkiisii buu leeyahay ha la mariyo soomaaliduna ha ogaato haddaan la marin karin oo uu qaarad kala joogo oo dimuqraadiya wax uu joogo waxaa isku hadlaynayo dee soomaalida iyo shacabka ha loo sheego ha la dhaho qofkaasi nooc kale u noqday waxaad ku aaminsanaydeen that's forget ilaawa wax qofii naga dhintoo kale hawshaa way dhammaatay dee hadduu social media leeyahayna dee dadku u galay eritriyaanka iyo waxaa mucaatibka hadduu soo xidhanayo eritriyaanka iyo dadka ha u tago inaadeer waa intaasoo keliya kabax marka kabax ninka la yiraahdo af libaaxow waana waanisay hadda waxaa laheyd ninka gaalnimadiisa ma hubtaan iska daaya hadda nin kalaad ka sheegtay meesha la yiraahdo Hargeysa waxaa tiri wixii aad naga wacdinaysay ayaa jeebka kala soo baxdo waxaa tiri Hargeysa nin xawaalaha kristanka lagu duugay marka ilmo adeerayaalo baasha qabyaalada ka daaya markasto arrinkaana arrin qabiil maahan bal u fiirsada arrinka arrin qabiil maahan arrin qabiil maahan arrinkani waa fikir diini ah diinta aqoonteeda intay gaarsiisan tahay la rabaa inaad ku cabirtid marka ninku markuu af ugu gafo diinta uusan maaragtay dhowr jeer weliba hal mar hadduu khaldamo ruuxa waa ma khaldamo waa ilaahay hal mar carabka xitaa waxa laga yaabaa inuu kaasoo dafo waa hal mar marka waa caadi hal mar wuu gafi karaa ruuxa ilaahayna inuu tabad keeno wuxuu yiri nabigu daarood buu ahaa waa laga soo tago wuxuu yiri kacbada iyo baalka waxaa maaragtay waxaan ka jeclahay garowe waa laga soo tagay waxaa ka qiimo badan buu yiri garowe iyo dhulkayga kacbada wuxuu yiri kacbada kasoo tag marka kacbada laga soo tago wuxuu yiri cabdulaahi yuusuf iyo hadalka eebe allah subxaanahu watacaala isku sibay noo yihiin u yiri markii mudug la joogo bal u fiirso marka tan ku xiji marka man shabaha qoomun fahuwa minhum waay marka xukunkaasuu leeyahay ninka marba hadduu qoom gaalada waxay yidhahdaan waa waxba isba dhaantaan maxamed adigu kula mid ahaa adigu kan waa gaalada fikirkeedii hadalkeedii wey marka taasoo dhan marka laisku soo duubo iyo wixii oo dhan shubuh weyn baa meesha ku jiro diinta xagga diinta marka la yidhahdo xukunkeedana dee maanta maxkamad islaamiya oo loo celiyo ma jirto laakiin cid kastoo diinta taqaana diinta wax ka taqaana ma aragta way garanaysaa xukunka waayay haddii matalan tusaale hadda waxaad ka dhawaajisay in maxkamad islaamiya oo waxa weeyaan jaangooyin karta halka ayna jirin marka xukunka loo noqonaya muxuu yahay maya maxkamad islaamiya oo waxaan ku yiro maanta maaragtay wadankiisa iyo maaragta ka dhisan ma jirto maya inaadeer bulshada uu maran habaabinayo in loo sheego soomaali maxkamada la saari karo waa marka waxaan idiyaarka u niman la kabtanayi war isku qaban kari weyne ilmaada reyaalo naga qabto naga aamusiya soomaa xukunku waa saas adkaata tan laga hadlayo waa taata la diidan yahayna waa taa warbal u kaadi bashiirow kaadi cudurkaadi aan la soo aaday ma ahan anagu waxas ma qabno laakiin inaadeer bashiirow nimankan daroodnima wada waaye su'aal baad weydiinayaa daroodnima wada baaxa daroodnimada kama aan hadlayn waaye bal suga maalin dhaweyd Hargeysa nin baa ku dhintay ilaa sadda saraaxa ilaalinayay kaniisadda Hargeysa ku taala xabaali waa loo diiday islaamkii Hargeysa ku yaalay kaniisaddii dhexdeeda lagu aasay
كنيسادي مركي لوغو آستي عيد لا آستو واي أسكر بالله آستي إيه كمان ناس قول كمان ناس يفرون من ناظر واني كاسي معاه حمارة معاه وضعك إسلام فاللوغو آستي فيري دبل زيو تاي دولة ديغان كبا حبشي دا كل ما تي محقا لغاسا ورماشان كان نماني حبشي با كل ما تي أولو جي لغوب ورين ما هذا الريال أن نسفهم إذن كقبيالة لا يودي أنا من الدين يبان كهالينا وراد كان وانكان نيو دود بو وضاي تور تور نيو نيكان نيو أفلي با أفلي با حو غريو غريو أنو أغادي بانو باهانا غريو أنو أغادي فكر كيسة غريو استبعي نادا نيكا سي آياتو لا يوشودو آياتو لا يوشودو تنيات كاتل إلا دا صومالي نيو والبو قبيل كيسة مركو عاية يو كسو فران لها قلال أنا قبل لك أمور لكن دينت إسلامك أذق مرتك متي أفل باحو إن الدفاع إذا كفر دينت إسلامك العلماء ورثت الأنبياء علماء ونيو دين جي ماكينة دي ماها بشيرو بشيرو دين جي ماكينة دي كونديشن ماها بشيرو كذا بينا درور علي دين تو ماكينة دي كونديشن ماها ماها وحوير أنا قلت سيدارو أركم بار والله يا ماها وحوير يعني دين إسلامك سمحوها سوقبت بس سيدار دينار نيكا وينر وو أو كده عيبك سوا ما أنا درمو هال إن في مسيرة هذا كنا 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 مسيرة ما هالدين تسلم كتير توك إن ما أسمح حيدا لقسي حيا ما هي مساجد إني يقابي عبادة يعلم إني كتاب تواوي إنه عشان تدب لغو لافتو ما هالدين توك قفتا قف هذا أو أركو قف إنه معته بسيط هذا إنك هو أصور الكيال وحوى الدين تو مرخاته وبانت هاي وحوى صدق مرخاته وبانت هاي أركتي وبانت هاي لكن معناه دو ماها وحوى فيديو بان داودي فيديو جي عن داود إيمان وحوي عن مارتن حيدي وأيوم بار قفك كردي يا أيوة كوك على سينية وسيدات الدين ما والدين كبح إن قلت تيجي إن الظلم وضنا نكا إمك إسلامات نكا دارات نكا عرب كا ربنا هاشم هالكافر يا جف إنه كجلا إناي ورني ما يو جف جلنا دري دري جف جلنا وحوي ردار دور إنا وحسحنا نعم يسوقنا رصديكو عطينا دور إنا وحسحنا وحويان قف وليبا هرت النفتي سواين الصحة نقصوا قول صوفرتا نقصوا مدة صمارية وحويان حيدا بشار رمضان هدولا كورو يا وحن فافينا يا عي سمينا يا أفلاق هذا ووضع وحويان قيبو كي يهدول مقاية وحا صمالي نعي صمالي كورو عي قيبو كي يهي مركا حدين الدوان وإنا وحنا السحنا وإنا هرت اللي فيه نكبلونا انتا نتا وتقبه هروتا ساقبا وانا صوري هذا لك هاي كبح مركا كبح مركا نينك اللي يرادو وحاتري مرخاتيال سدحا لو باهنيا صد بقلال كون او با فيديو غا داوته مرخاتي ميسن كو فيلنين مرخاتي ميسن كو فيلنا افلي باحو انا اديرو وحيابان ان وحان اد ما ارغتي قبيل اهان لو دفاعنا ونن كانو قبيل اهان وما ويرين حدان قبيل او ويرين كو سو عمرتي انغا كما نسو حلين كما نسو جوابين قبيل لعايا وحبا انغا اكتانده كما ان ادو داروتكو قبيل كلو ويهي دينتو انغو محدينتا انغا لوين قبيل كانغا ما أنت هدي قبيلك يهوي ذي يأبي يقعد والبقال ما أنت فيديوه الله صفرته وحيقلو وين هل أريه الدين توقف الله جقله وياي ها وياي أبشيرو سيد أبشيرو أنا هذا هذا القوة هذا القوة أنكوس تيجي ده سيد السؤال ميم قوة يا كتشو أمرك السؤال شو وياي إيش وكذا جواب السؤال أنا هو دين تأيا وحربنا قلو وين نين كانوا يري وحلوه يست أمد الصوماليات أولي بدت قبيل أحجة قبيل هدي اللي يراد الله كعقبيل الشيخ محمد عبد أمل هدا عليه هاي هك جوابه ودوبنته وحكير روح النبي جا يوم معركته كعبده يوم وحول بشريف كهلا وحوي ودينته على ضل وده أيو كعبراي يوم أدوبن أمل ودوبن وين وين سؤالك هذا الكلام هذا الكلام هذا الكلام سؤال كلينا رواي سؤال
halkaas halka la wadiinana bashiirow bal waxaad nooga jawaabtaa hadda ninka waa ka hadashay waxa jira TV ga ugu weyn ee Somali Christian TV ay ku qoran tahay oo maalin walba diinta Islaamka lagu aflagaadiyo bashiirow arinta maxaad uga hadli weyday wali adigoo ka hadlay kuma aan arag wali dad Soomaaliyeed oo wadwada ma aan arag arinta maxaa looga hadli weeyay hadii la doonayo in diinta Islaamka loo hiliyo oo diin jacayl ay nagu jirto maalin walba Somali Christian TV ba waxa weeyaan inta barnaamij noocaas la soo daayo live oo madii Soomaaliyeed waxa weyn maxay lagu cidhib tirayaa intaynu qof wali ana waxba ku cadeyn ba ka hadlayno taasay ku cademiyaan taas ka shaqaysida hadday diin jacayl ka tahay su'aasha ka jawaab haye haye waa kaga jawaabaya iyo waxartu aniga hadda waxaa sheegtay mar walba in aad kuwa jawaab ma laha kuwa way naga baxeen ninkan uu ugu dhex jiraa waxa kaga jawaabay ma aragtay diini oo wallahi kuwa mar hore ma naga baxeen wuxuu ugu cad yahay Soomaalidana way u jeedaa dadkan waa laga waaniyay oo yir biyadi ruuxa hadii uu munkar arko gacantiisa ku zuuliyo hadduusan awoodin afka ku zuuliyo hadduusan awoodin qalbiga ka naco waa nabi kaleey salaatu wasalaam asaga xadiis saxiix ku yiri marka anagu tv maanta aniga hadan kaliye riboodo ama aniga aan wax ku sameeyo kali waxa ka bedeli kara laakiin ninkan waa shakhsi waa nin walaalka hadda wax laga yaabo inuu meeshan ku jiro wax yar kor inuu ku jira macquula ama hadda uu u tagi kartaa laakiin tv waa tv wadan gaal oo sheeyo ayuu ku tv ku leh laakiin ninkan dhawaaqaygu maanta uu gaarayaa dhawaaqaygu si toos u gaaraya aniga dhawaaqiisu waa isoo gaaraya way ka maal way ka maalin walba waanu aragnaa maalin walba barnaamij iyagoo boqolaal dhalinyaraha maalin walba koolka afli baa xutaa dad kuma noqonayso nimankaas waa naga baxay doodaha ka jawaab haddaad dood haysaan doodaha ka jawaab dooda rasmi ah ayaan no kuwa dood maaha kuwa dood shaban baa wada qabiil iyo dood iyo maydna maaha warinaad yar talyaano waan ku salaamayaa waan ku salaamayaa su'aalaha ka jawaab qurbaca waa carari su'aalaha ka jawaab qurbaca waa carari qurbaca waa carari war su'aal wallahi bay kuwa su'aal ahayn kuwa su'aalo ma aha hadda su'aalo kale noo haysa noo sheeg niman gaalo waxaad ka jawaabay ikaad idinku raali yahay niyo ina raal noqo ana marka hadal ka maran hadlay u qaatay maadaama qolka idin hayaa afli waxa inaad way sidaa ku waxtaraan hadda anagu waxa aan aragnay baan ka hadlaynaa qof kasto islaam waxa waajib ka saaran wixii uu arkay inuu ka hadlo anuu shakhsiyan hadda tv raad sheegayso maba arag waligeey ma arkinba hadda kor baaniyahu habeen anoo live ku jiro ayaan waxa arkay kuwa diintiin ka sheekeynaya oo nin naag meel fadhiyo magar TikTok anoo saas dhex socda isla markii qolkii waxa weeye not interested baan ku nuftay was blog was ka saar was iska tagay qolbaan soo furtay waa ka hadlay aniga shakhsiyan arrimaha diinta waxaanu caas ku saabsan iyo dad waxa weeye inkastoo aan sawirka soo qaadin oo diiraan si faafiyo hadana oo Soomaali tuso hadana waxa weeye ka hadlay adiga laakiin hadii aad ogtahay dad caas kale waxa waajib ku waa intaad soo qaadato hadii dad aan yihiin oo already la si yaqaano oo aad waxa weeye aad sheer aad u sameeyneen in waxa weeye aad ka hadashaan waajib ku waa waa qof aad ogtahay oo dad bulshada ku xiran tahay haday yihiin hadda maanta ayuub maaha qof la dhahay bulshada la tusaya maaha waa dadku wada garanayaan waa qof waxa weeye aduu maanta aabad xoga qabiil ahaan laga yaabo inuu dhiig ku danqanay waa sax haaq dhiig waa cajiib inaad biyo maaha haddii anagu aad naleeday hadda war maxaad u falanqaynaysaa ninkan inaad berriban ku tusi doonaa reerihiina kuwa adiga jilbaha la kula mida qaybo ka mida culimada oo laga yaabo inay ka hadli doonaan arrinka arrinkana arrin ciyaar maaha niyow ma garatay xaqiiqatan arrin ciyaar maaha ninkan waa nin hay oo culimada Soomaaliyeed oo dhan oo qabiil kasta leh culimada Soomaaliyeed oo dhan oo qabiil badde aan kala qaadin ay ka hadleen badankooda intii aad aragtay yaani adiga ku heystay fiir adiga ku heystay fiir xitaa loo ma sameyn karo hawshan inay waa isu xitaa hadii fiiri maanta adaan ma aragtay codbaahiyo soo qaadatay soo gadatid lix jeclaad leedahay adiga fiir waa iska fiirinaysa inta u rugaysa ninkan xitaa waa usur mooto xataa lama dhihi karo ama waa ku kadsoomay lama dhihi karo way ha isu way su'aal kalena ay way talyaani quuto waxa laga yaabaa wadamada qurbaha inaad joogto hadii mucaatabka uu qof ku gaaloobayo maalin walba carureenayo inaga la fahmin waxaynu booqanay iskuulo macatabkiyo dhan ku yaalaan oo waxa weyn meel walba macatabku ka suran yahay may soo garanay inaga laftigeena marka ku jirnaba maanta maxayda dulmigii oo halka aan kaptani ku riixaynaa inuu qayb ka su'aal fiican su'aal fiican dow macatabka horta baawurtu waxa weeye wadanka markan joogna baawurtu wariye baan raaci jiray waxaan soo qaadashada horta laga hadlayaa soo qaadashada iyo u soo gudbinta dadkii macatabkiina aanu ka hadlimayno war hadalladii inaad ermo waxa weeye kaarihada ahaa
الشركه هاي نكن كوها يا معتب كان وحيالا في ربضان باني وسلاح على إنا غير ما أنت قف وحوي فرناها يا رها كوها كسوري على بلا برشلونة على إنك إجلاني وحاسو ده هو معتب وكروس كيلو دوجا دكتور حتى هذا كوخل دماغ قف ولو شيء كره ما قرته لكن إنا غير وعلامات عالية لولولاتو وحوي المودة إن دكتور لا تصي ما قرته إن دكتور لا تصي ولا المودة مني وحوي وقرمني لا سؤال كلك ودي سؤال وقولي سؤال سؤال جواب تنسير رأيي كذي عروت على الاسكول الذي عمعت بقولي تاني أنا عروت معتك مسوق هذا نن والد كودنا مركز تو وجد كان معت بك يأفكارته وامنسي هاي وكان رح أقعد تلو والد كنا وجد كان أذكر إلما هذا هذا عروت مركز الاسكول كهاتو ده هاي وحسن كسؤال إنا رح يكذي مثل وصلون وحوي ده وحسن كسؤال الاسكول كمعت بك حتى إلما هذا وطو إسلام مركب إلما هذا واد أنا كيف هو ما قرأت أنا وتيهم بعضنا عروت يوحى ويدك وحجرتك أنا هين إبراهيم شو ذكوا جرا يركا وحن وح عادي إنه لنا نقدر إنا الذي دنيا هاي حد هذا هو الله ذا وحن وح إسك عادي تأنا قفل وح كيف فهم إنه ضيع تهدي وعي وعي تليان قوتو معتبك معتبك ما قعدت على قوقة تام السقور على قوقة حتي لسه ما معتبك بالله شر عدو إنا معتبك حتى ده فرق الكذا تاجرو ده تلفونه ده كسر صور تاجرو قفك هذو وتو إنا وح إسك الله صعد ما قرأت وح مال جيت جماعه لكن سيدا عادي ما عطبكو دادكو قوتك شدا لكن دادكو ساعدا حتى ويسكو صوران يسكو تاتو تلفونات صورتها وي تسالي اسوك وي تسالي حتى بد تسالي تسالي ربا كوما مكسين ايا حتى ما تشترك هذا هو دكين نكشت قيور نن بقول كيبا ساقاشن يساقال والله انا بيكو شاقين قل عدا راكو شاقية بقول كيف سجلش نية سجلش كذا ودكنا كشقي وعلى شقي فتنا علامات قليها علامات قليها علامات الشيطان كل شقي كشقي نوع ما يسق ما يسق عالك كمان لنا ما ودك كيف نقال لنا ودك كيف نقال لنا ودك كيف نقال لنا تصالة قليها ما أرتم حيدة علاماتها ما أرتم حيدة الشيطان تام قليها علامات الشيطان هذا يبغى ثلاث صوم وكلام تدشون علامات الشيطان كم رجل بقول صباحي تصالة وتصالة رفض اقتضي ثلاث صوم هذا هو قرط جوجل علامات استعمال شو علامتها قوة شيطان كي يي قيد قطعه. مركا هدي إسلامي ما لقى الله يو دل إسلامي الله شقينا يو هدي ما أرتن هرمود هذا شو أساس ساي سلي. مركا نيو ما يسأرن كرنا ولا إسكا إنترست كرنا يقف البقف إنترست إنترست ويا ودلقاء فو أركي يقف وبي ويا أمبو ما أرتن حيدا أيوم بكو هجوم يا دين تو دين تو برس كوسو قبرنا يا دين جعل ما مورا كرنا. ina der horta in qof kasta mas'uuliyad ba saaran ay tola waxaan ku siin doonaa ina der baba ku xigmarka qof kasta mas'uuliyad ba saaran ee mas'uuliyaduna waxa weeye in la fuliyo weeyaan hadii afli waxa uu ay jiraan waxyaalo diinta islaamka iyo dhaqankeena lid ku ah ina der waxa waajib ku waa adoo inaad ka hadasho inaad ka amusto maaha maaha intaad ka amusto hadhow dadkii dad kale markay wax arkaan ay wixii hadhow ka hadlaan inaad inta wixii soo qaadato dad ah taas aad jirtaa bal kaas walaal wala diya ka wistaa tan baad ka hadli kartaa taa kalaad ka hadli kartaa marka taa kalaad ka hadasho anagu ku diidno ama dhan oo waxa soo wax caadi ah garabaad neelade laakiin inaad yar anagu wixii aanagno ma ka hadleyna waxa aanagna wax sax ah uma inay yihiin uma aragno hada dad baa ku soo diraya mashruuc maana dad ku soo diraya ee dad diinta kristaanka aad u faafiya oo cid ka shaan u laanahay baan ku soo diraya sawiradooda halka ma ino soo saari kartaa dadka whatsapp ii soo wada dir habeen kasta waxa weey waan ku hadleyna xilli kasta aanu ka hadleyna waxa weey hadii ay yihiin dad baraha bulshada Soomaalidu ay taqaano inaad war waanu ka maay TV way be kaareeli soo fadhiya inaad ii kaadi fiiri dadkan wuxuu xidhan anaga waxa samee yaqaanaan hadii ay yaqaanaan waanu ka hadleen hadii ay sano qoonin inaan baro maaha iyagii qashinkooda iyo wuxuu maaha war waa aan aan dhalay wala yaqaan TV waa way be leeyahay WhatsApp kay u soo dir waxa weey waa diyaar waanu ka hadlaynaa habeen dhamaan toobigada ka hadlaynaa talyaano inaader inaader waa arday qamaysiis inaader ku soo caayatula ciiso ku soo waanu ka wax xidhiyaa inuu imaad ma ku jiray laakiin ah warbito adiga arugu yar baa ku nasteeynaya baad duule ah waa ku nasteeynaya inaader wada doonaysaa inaad wax saxdo ninka ka tabin waa nin walaalkaaya nasteexaha dad la rabto ma aha inaad qol inta soo fadhiiso soo saarato taa laftiyada dambi ka weyn ma jiro waana bir rabadaan hadda doonaysa inaad wax saxdo intaad nambarkiisa raadiso fowdiiso inaad tiraad war walaalo waxaasa diinta islaamka gef aad ku sameysay waxa weyn in aanu ku saxno aanu ku nasiixayno ha sida wuxu sax inaad shiin culimada qana shiin culay ha
kina ulay ka tanuyu baraka la haba wayna badan suu dhawaa in badan ma ku nistihi muqaal soo dhawaa walaa billaah tala anu ka tanuyu shakhsiyas maana isma naqaanaba ma joogna nasihaduna inaad arde waa sax laakiin dadka in wixii la gaadhsiiyey informationkii allah ka dhiga fiiri haddaad ruuxa telefoonkiisa haynin waxba haynin haddaad meesha soo qaadatid oo tustid waa wax oo maaragtay ummaddu dhan baa wada aragtayba waa un yacni waxaad tusaysaa in maaragtay khalad ka dhacay ninkaasu marka hadda waxaa laga yaabaa inuu isbedelo berri haddii ay khalad ka dhacday tahay ani ma aaminsan inuu khalad ka dhacay yahay sababtoo ah maanta haddaad microfon ama codbaahiya soo gadato lexjeclaad leedahay ninka la yirahda talyaani waa rogrogaysaa inta u gadinaysa inta u gadinaysa waa ogna annagu dad baana mogta bini aadana marka xaggaana u gadinaysa xagga uga rogaysa inta ka rogaysa waa iska fiirinaysaa wixii waxaana wax qarsoomi kara oo ma aragtay ma ahan waa dhiirigelin marka la yirahdo xaqiiq marka laga hadlo haddee taas tahay taas wey marka annaga waxaan ka hadleyno war ha la joojiyo waxaana dadka soomaaliyeed indhahooda iyo maaragtay dad yaryara jiro oon waxa weli diinta aan si fiican u aqoonin oo maaragtay aan jirin marka ilmaadaro anaga qabiilna ma difaacaynomay waa intaasba qabiil ma jiro qabiil kuma difaacayno qabiilna kuma weerareyno haddaan qabiil ku weerareyno reerahanagu shalay cid kasto reer kasto reer u maalin walba u gafin ma lahan marka waa soo fadhiisan lahayn marka diintaa nagala weyn reerka reerka diintaa nagala weyn ha ayo waa ku salaamina dhammaantiin asxaabta hoos joogta intaan soo qabo waaiga raali noqda waxa weeye waatkaa noo saamixi waayey ninkaasi waa nin soomaaliyeed reerkiisii isaga waxa wey sharaf bay leeyihiin laakiin waxaanu ka hadlayna waxaa ahayd waxaad meesha ku arataan in badan laga soo hadlayay iyo afkaartiisii waxa weye u gudbinayay waxyaala la mid a wax brifat oo noga dhexeeya ma jiro waa ninkaa soomaaliyeed allaha soo hanuuniyo waxyaalaha khaladaadka ku dhacay allaha garansiiyo haddii waxa weye ay geef ka tahay hadduu u badhirana inaad ceebihiisa iyo wuxuu qarinay ilaahay bannaanka ha keeno ummadda soomaaliyeedna hoosoo bandhigo si markaa loo ogaado in aad u weyn aad baad isalaamaya ramadaan wanaagsan dhammaantiin.